أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير فصل شروط السجود سبعة أن يسجد على سبعة أعضاء وأن تكون جبهته مكشوفة والتحامل برأسه وعدم الهوي لغيره وأن لا يسجد على شيء يتحرك بحركته وارتفاع أسافله على أعاليه وطمأنينة فيه ودرس الدين لها أنا كبرا من علمي فقه قرهان كتابه سفينة النجاة ودرس الكوبي والطوانات waxaan ku soo joognay salaada shuruudaheedii waxaan u soo qeybinay saddex qayb shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub iyo shuruudu arkaan salaad waan ka soo hadalnay marka shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub shuruudu arkaan salaad baan ku soo dhex jirnay waxaan soo tilmaamay صلاه اركانت ركن والله ان له شروط لكل ركن له شروط وحصوقا لما مركا تكبيره الاحرام ركن غاس شروط دي سيان سوق قادناي سيده كلا وحصوقا قادناي شروط الفاتحه فاتحه اولنا اركانت كم ده شروط ده انا وحصوقا قادناي halkaan marka waxaan ku ogaaneynaa sujuudda shuruudadeedu arkaanta waa saddex loo qeybiyay qalbi iyo qawli iyo ficil arkaanta qawliyada marka labada rukni baan shuruudadooda soo ogaanay haddana arkaanta ficiliyada bal ee sujuudda shuruudadeedu shuruudu sujuudi sujuudka shuruudadiisa sabcatun tadawwa rukniga marka sujuudka la yiraahdo salaada arkaanteeda rukniga ugu fadliga badan adoonkana markuu rabbigiisa u dhabaasho badan yahay waa markuu sujuudda ku dhex jiro aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa saajid marka rukniga sujuudka waa rukni aad u qiimo badan rukniga marka shuruudadiisi waa toddoba shardiga koowaad an yasjuda inuu sujuudo waayo musalliga calaa sabcati acdaa'in xibno toddoba ah dushood inuu ku sujuudo toddoba xibno dushood inuu ku sujuudo toddobada xibno marka asigaa keeni doono waa jabhada iyo labada gacmood iyo labada jilbo iyo labada farahooda baatinkooda sigaa keeni doono rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdo waxaa lee amray inaan ku sujuudo toddoba xibnood markaasuu yidhi cala aljabha walyadayn walrukbatayn wa atraafi alqadamayn toddobada xibnood baa lee amray inaan ku sujuudo jabhada gacmaha jilbaha labada gandood abaraaftooda xadiidkaas bukhaari iyo muslim ayaa wariyay wa an takuuna jabhatuhu musalliga jabhadiisi inay ahaato waa makshuufatan mid la feeday inay ahaato jabhada waxaa la rabaa inay ahaato mid makshuufa oo la feeday haddii ay jabhada daboolan tahay oo qofka koofi oo jabhada daboolayso ay ugu jirto ama cimaamad haddii ay ku daboolan tahay jabhada ama qof dumar hadday tahay oo indhashareer xirato ay sidaa ku sujuudo ma ansaxayso sujuudda sujuudda waxaa la rabaa inay jabhada makshuufa ay ahaato qofka inuu wejigiisa feednaado oo wejigiisoo feedan
inuu jabhada dhulka dhigo, inuusan ka raaciyo sunnada, inuusan ka raaciyo asiga naftarkiisa uu dhulka dhigo. Haddii afkoo kale wax ugu jiro, dhib ma lahan, sujuuddu way iska ansaxaysaa. Ilaa jabhadan baa waajiba in dhulka la dhigo. Wixii aan jabhada ahayn waxa weeyaan sanka iyo meelaha in dhulka la dhigo waa wax sunno ah, wax waajib ma ah, waa laga maarmi karo. Marxaba. Marka jabhada inay makshuufo ahaato waa shardi oo shuruudada ka mid ah. Kashfi waxaa jiro oo waajib ah, kana lagu suureynayo. Waxaa kalaa jiro kashfi oo manduub ah, gacmahu kale asigay wax ugu jiraan. Hadduu sujuudo, sujuuddu waa iska ansaxay, gacmahu inay fiidnaadaan shardi ma aha, laakiin waa sunno. Jabhada kashfigeedii waa kashfi waajib ah, gacmaha kashfigoodane waa kashfi oo manduub ahoo sunna. Waxaa jiro kashfi oo makruuh ahoo la kahanayo, masalan jilbaho kale inay qeyb asturnaadaan waa laga maarmaa. Ilaa cawradiya waxay tahay maabeyna surra warukba, marka maabeyna surra warukba maadaama ay cawradii tahay qeyb jilbaha ka mid ahna in la daboolo waa laga maarmaa. Lianna maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun tiwa. Kolka rukbateenkii qeyb waa u daboolan tahay qeybtii waajibka ah, qeybna way faydan tahay. Kashfiga noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa kashfu makruuhun baa la yidhaah. Waxaa jiro kashfi muxaram ah, kashfiga muxaramka waxa weeyaan inay cawrad ay qeyb ka faydantah. Maa bayna surra wa rugba hadday wax ka faydan yihiin waa kashfi muxaram ah, salaadiiya ma ansixin. Marka kashfiga qeybahaasuu u qeybsamaya kashfi oo waajib ah midkan oo kale, iyo kashfi manduub ah gacmaha kashfigoodo kale, kashfi makruuh ah rugbateenka qeyb ka mid oo kale, iyo kashfi muxaram ahoo maabeyna surra wa rugba wax ka mid ah inay fiidan yihiin oo kale. Marka inay jabhada fiidnaato inay shardi tahayne waxaa tusinayaa xadiidkii Khabaab ibn al-Arad iyo axaadiid kale. Wuxuu yidhi nabigan u sheeganay calayhi salaatu wasalaam, kuleel daran inuu jiro bacaadka kuleelkiisaan oga sheeganay jabhada iyo kafafka gacmaha markaan dejinayno kuleel baan ka sheeganay. Sheegashadayni ma uusan zuulinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma dhihin jabhada iska daboosha saasoo kale ma uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan inay laga maarmaan tahay jabhada inay fiidnaato. Xadiidkii kale oo Abi Saciidin Al-Khudrini wakiil ahaa, nabigaana tukiyey waxaana arkay dhoob iyo biyo raadkood baa nabiga jabhadiisa aan ku arko, yacni jabhadiiyo fiilan ayuu dhulka dhigayay. Waay wataxaamulu waaye is-xambaarid, bira'sihi musalliga madaxiisana uu isku xambaaro. Sujuudda shuruudadeeda waxaa ka mid ah qofka musalliga inuu madaxiisa isku xambaaro, bimacnaa culayskiisii inuu maxaan idhaahdaayo ku xambaaro madaxa, meesha uu ku sujuudayo inuu saaro culayskiisa inuu saaro. Waxaa la diidayaa inuu jabhada meesha uu saaro oo keliya, uusan culayska ku xambaarin. Haddii la qadro meesha uu ku dul sujuudayo suuf in la dhigo, haddii la qadro waxaa la rabaa inuu suufka uu riixmi lahaa, uu buusmi lahaa, sidaasoo kale inuu jabhada yacnii madaxiisa inuu asiga isku xambaaro culayskiisii, yacnii thiqalu ra'sihi inuu gaaro mawdici sujuudihi saasaa lahaa. Wa cadamulhu wiyi hoowasho in la waayo wa ligayrihi gayri sujuudi, sujuudka geyrkiina loo hoobto. Waxaa la rabaa sujuud geyrkii inaan loo soo hoowanin. Masalan ictidaalka asigoo ku jiro, asigoo shay ka argagaxaya, hadduu hoobto haddana uu yidhaahdo hoowashada un sujuud ka sii dhig, ma suuragalayso.
isagoo shay ka argagaxayo xabad baa korkiisa ka dhacday matalan isagoo ictidaalka u taagan markaasuu daatay wuu hootay waaba hootay ee iska sujuud inuu is yidhaahdo sax ma aha laanna sujuudda qofka markuu soo hoobanayo waxaa la rabaa qasadka uu ku soo hoobanayay inuu ahaado sujuud inuu aado qasadka inuu ku soo hoobto wacadamulhuwiyi ligayrihi saas haddii ay dhacdo marka isagoo shay ka argagaxaya inuu soo hoobto ama isagaba inuu soo dhaco waxaa waajib ah inuu qiyaamka ictidaalka inuu u laabto kadib isagoo u qasdaayo sujuud inuu markaa kadib soo hoobto saas waay macna wa an laa yasjuuda musalliga inuusan sujuudin waay calaa shay-in shay dushiina inuusan ku sujuudin shaygoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaayo shayga bixarakatihi musalliga dhaqdhaqaaqiisii la dhaqdhaqaaqaayo shay oo musalliga dhaqdhaqaaqiisii la dhaqdhaqaaqaayo inuusan ku sujuudin imaamadaadii oo kale ama go-aadii oo kale ku saaran dhaqdhaqaaqaaga ayay imaamaddu la dhaqdhaqaaqay markaad rukuucayso markaad sujuudayso markaad ictidaalayso adigay kula dhaqdhaqaaqay marka ayadaasoo kale oo adiga kula xiriirto dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqayso xaalatu sujuud hadday hortaada dhacdo inaad ku sujuuddo lama rabo oo shay mutaxarig ah oo adiga dhaqdhaqaaqaaga kugula dhaqdhaqaaqaya haddaad ku sujuuddo sujuuddaada ansixi mayso waa calaa madhab shaaficiya waa marka waxaa la rabaa in shay sidaasoo kale aadan ku sujuudin haddaad wax ku sujuudaysid wax munfasiloo adiga kaa soocan cimaamadda marka horeba dhulka iska dhig gebigeedaba ama mindiilkaadoo kale oo dhulka iska dhigtayoo kale shaygaa marka maadaama adigu uusan kula xiriirin uu kaa soocan yahay markaas haa waa ku dul sujuudi karta laakiin inuu jirkaaga saaran yahay oo adiga dhaqdhaqaaqaaga shaygii uu kula dhaqdhaqaaqaayo haddana isla sheegaa inaad ku sujuuddo sujuudda kuma guntumayso marxaban waa ko wuxuu yidhi haddana wartifaacu asaafilihi musalliga xibnihiisa hoose saramaridoodii waa calaa acaaliihi musalliga xibnihiisa sare ay ka saramaraan asaafil waa xibnaha hoose acaalina waa xibnaha sare marka xibnaha hoose waxaa loo jeedaa duburka iyo sinta iyo boodiyaha iyo wixii hareerahooda waa xibna hoose wa xibnaha korena waa madaxa iyo qoorta iyo garbihii wa kolka waxaa la rabaa xaalatu sujuud in madaxii iyo qoortii iyo garbihii oo acaali ahaayeen inay hoos maraan sintii iyo duburkii iyo bodihii oo ayaguna hoos jireen inay kor soo maraan hanaanka iyo qaabka qofka inuu naqdaa la rabaa xaaladda uu sujuudda sameynayo saasoo kale hadduusan isku kala bixinin ma ansaxayso sujuud oo xibnihiisa kore aysan hoos marin xibnihiisa hoosne aysan kore marin nidaamkaasaa la rabaa addoonka inuu u sujuudo addoonnimada gaayadeed oo la ictiraafo waa xibnahaagii oo idil baad dhulka dhigtay xibnihii kore baad hoos marisay xibnihii hoose baad sare soo marisay macnaheeda waxa weeye yaa rabbi aniga waxba ma ihi addoon baan ahay adiga dartaadaan xibnahayga qiimaha leh aan dhulka u dhigay oon kuu sujuuday wadumaniinatu waaye xasilid fiihi fi sujuudina lagu xasilo in lagu xasilo dumaniinada macnaheeda asigaa noo keeni doono waa in biqadri subxaana allah xibnaha dhulka lagu hayo subxaana allah qadarkeedii in xibnaha dhulka lagu hayo intaas waaye inta waajibka tasbiixda la aqrinayo subxaana rabbiya alaclaa waa sunno iyadu waa arki doona hadda waxaan ka hadlaynay sunnooyin ma ah inta waajibkoo laga maarmaanka un baan ka hadlaynay tayib meeshii la yidhi an yasjuda calaa sabcati acdaa toddoba xibno inuu ku sujuudo waa toddobadii xibno ayuuna baraya khaatimatun haadihi tani khaatimatun waaye tiikhatintay acdaa u sujuudi sujuudka xibnihiisa sabcatun toddoba waa kow aljabhatu jabhadi waa halkan baa jabhada la yidhaahda
وبطون الكفين لبدا كف بعض كودي وايو كوان ان دولك لا دبي ها والركبتان لبدا جيبوت وا وبطون اصابع الرجلين لبدا لغود فرحه بعض كودي تدوبا marka saasa lo tirinaya jabhada wa hal بطون الكفين وا لبو سدح وين ركبتان كي لبو شن بطون اصابع الرجلين لبو تدوبا saasa lo tirinaya waxaa muhiim ah marka in badan oo caamada kamid ah in lagu baraarujiyo markay sujuudayaan qodobka ugu dambeeya buduur asabi'i rijlayn dad badan oo kamid ah caamada markay sujuudayaan waxa suurodo ama ba aad arkaysaa inaysan ku sujuudeynin lugaha faraha baadinka oo ay dhahirka ku sujuudayaan ay sidaan u dhigaayaan sujuuda taa ku ansixmays qarqoob ne way ka sii xajiraan koray bi isaga qaadaya lugaha dhahir iyo baadin wax dulka u yaalaba malahanba xaalada sujuud waxyaalaha soo kale marka waxa weeyaan sujuuda ku ansixmayso hadaysan sujuuda ansixinna macnaheedu waxa weeyaa rubni dhan aan maqan oo salaada arkaanteedii kamida salaada ma ansixin bay naqanaysaa qofka marka wuxuu naqanaya qof bila salaada buu naqanaya hadii sidaa soo kale ay xaaladiisu tahay jahli hadda loo cudraayana ma جهلي والله عذرا يا ما لان قفك الصلاه ده علمك انه برت واجب بالقطر وكجاهلها صوره قال ما الى هي ما سامح يا قفك صوت مرحبا فصل هذا كان فاصل كي وحكى لصاري تشديدات التشهد التشهد كالشدياشيسة 21 كو يو 20 خمس شنشب في أكمله أكمل التشهد تشهد كأكمل كيسا لحدي يا أهالي وستة عشرة لحي وطوان في أقله أقل التشهد تشهد كأقل كيسا لحدي يا أهالي ماشي أنا أبو فيه تشهد كالتحيات ك وكمد يا هاي التحيات كالضمب أركان الصلاة وكمد هذا مركز شروط دي سكهد لما يوحو كهد لايا تشديدات كيس التحيات كتشديدات دي سا كو إلا باتن وايو كو إلا باتن كاس شن كمدا أكمل كي كو إحشرا لحي وطوانا أقل كي كو إحشرا بمعنى التحيات كمركز الله أخرين آيو waxa jiro ereyo oo laga marmaan ah in la la yimaado ereyadaas marka ay laga marmaanka aqal baa la yimaado yani waajibka waa ereyada waajibka oo la'aanto tashawudka uusan ansaxeyn ereyada qaarne waa laga marmi karaa waa iska sunnooyin marka kuwa waajibka iyo kuwa sunnada markii la isku daro أكمل بالسكوية كو واجب ككالي غوضا مركي سكار لو صوب حيانا أقل بالي هذا هو مركي التشهد كمركات أقرصو انت واجب كأه تشديدات وحينا قانا يعني لحي طوام بينا قانا مركات قدر تو إريادة ديرات كو السنة دا مركات قدر تدنى وحا سوكر دا يعني شن شبا سوكر دا لحي طوام كي مركي شن لقدر وحينا قانا يعني كو إلا باتن بين قناعي تشديدات مرحبا سيلو أقرنا يا مركا أقل كإريد الواجب كا كو كلو سنة وديرات كا يقونا محين قناعي حديث تا سيدا لغفا إذي سنة يا سيدا صح إريد أحاديث كسو عرورين قار كودنا إريد قاربا كما قان قارنا ويكوجران مركا إنتا لغم أرمان كا إنتا ديرات كا والك لصوحي التحيات لله سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أنت واجبك أنت رسول الفاظ واجبك أقوى هذه السيدة صلاة أخرية الفاظ واجبك لغوك أبصره هذه اللطيرية تشديدات لحي طوام بين قناة التحيات لله وبالله بورايا حلقة بورايا الصلوات يا الطيبات ولقة بورايا
kelimaadka marka waxaa ku baaqdeen saddex shay as-salawaatu saadka shid baa saaran at-tayyibaatu ta'da iyo ya'dana shid baa saaran saddex shay halkaasay ku hareen as-salaamu calayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullaahi wa barakaatuh iyo as-salaamu calayna as-salaamu in la yidhaahdo waa akmalkii waaye sunnadeeda laakiin aqalka markii la rabo salaamun calayna baa laysaga gaabsan karaa marka assalaamu markii la yidhaahdo labada meelba mid walba shidaa saaran halkaana marka waxaa ka imaanayo laba shid baa ka imaanaya marka haddaad rabto inaad akmalka akhriso waa sida macruufka aan naqaano waaye sida akmalka loo akhriyo attaxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilah assalaamu calayka ayuha annabiyu wa raxmatullaahi wa barakaatu assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxamada rasuulullah akmalka saas marka xaasilka waxa weeyaan shan shidoo dheeraad baa ku jiro akmalka markii la aqriyo haddii aqalka la aqriyane shantaa shid way harayaan lix iyo toban shid bay naqanayaan tashdiidaadu wuxuu ku yidhi khamsun fii akmalihi wasitata cashara fii aqalihi macnaheedii saas marka dhinac buu ka wada marayaa akmalkiiuu ku tirinayaa marka attaxiyaatu tashdiidatu attaxiyaatu shidkeeda cala ataa'i waalyaa'i ayuu ahaaday laba shid waaye halkaa almubaarakaatu salawaatu tashdiidatu almubaarakaatu salawaatu shidkeeda cala saadi saadka korkiiyuu ahaaday asalawaat atayibaatu tashdiidatu atayibaatu shidkeeda cala taa'i waalyaa'i yuu ahaaday lillaahi tashdiidatu lillaahi shidkeeda calaa laamil jalaalati allaahida laamteeda dushi yuu ahaa assalaamu tashdiidatu assalaamu shidkeeda cala siini siinka dushi yuu ahaa calayka ayuha annabiyu tashdiidatu calayka ayuha annabiyu shidkeeda cala alyaa'i wannuuni walyaa'i ayuu ahaaday haa waraxmatullaahi tashdiidatu waraxmatullaahi shidkeeda calaa laamil jalaalati allaahida laamteeda korkii yuu ahaaday wabarakaatuhu assalaamu tashdiidatu wabarakaatuhu assalaamu shidkeeda cala siini siinka dushi yuu ahaaday calaynaa wacalaa cibaadillaahi tashdiidatu calaynaa wacalaa cibaadillaahi shidkeeda calaa laamil jalaalati allaahida laamkeeda korkii yuu ahaaday asaalixiina tashdiidatu asaalixiina shidkeeda cala saadi saadka korkii yuu ahaaday ashhadu an laa ilaaha tashdiidatu ashhadu an laa ilaaha shidkeeda calaa laami alifin ayuu ahaaday ila allaahu tashdiidatu ila allaahu shidkeeda calaa laami alifin iyo walaamil jalaalati yuu ahaaday wa ashhadu anna tashdiidatu wa ashhadu anna shidkeeda cala nuuni nuunka dushi yuu ahaaday muxammadan rasuulullaahi tashdiidatu muxammadan rasuulullaahi shidkeeda calaa miimi muxammadin ayuu ahaaday iyo wacala raa'iraada korkii iyo wacalaa laamil jalaalati allaahida laamteeda korkii ayuu ahaaday tashdiidaadaas marka inaad ka warqabto waa muhim waxaa loo sheegayana waxa waaye markaad ataxiyaadka akhrinaysid ha ka tegin meelaha shidka uu saaran yahay ee shidka saar macnaha shidka haddaad ka tagtid adigoo xaraf ka tagay camal waayo shidka waa muhim faslun haada kani faasilun kii wax kala saari waayo fasalkan wuxuu u fasal yahay salliga nabiga aqalkiisa ataxiyaadka dambe markaad akhriso waxaa haddana rukni ah inaad nabiga ku salliso calayhi salaatu wasalaam haddii nabiga lagu salinayo marka salliga isagana aqal iyo akmal buu leeyahay aqalka waa inta waajibka oo aan laga yareyn karin akmalkana waajibka iyo sunnadoo laisku daray aqalka marka waxa weeyaan inaad dhahdo allaahumma salli calaa muxammadin intaas haddii aad dhahdo nabiga waad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam akmalkana waa salaatu ibraahimiyadii waa salaatu ibraahimiyadii allaahumma salli calaa muxammadin wacalaa aali muxammad kama sallayta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahim kaana waxaa la yidhahdaa salaatu ibraahimiya weeyaane akmal baa la yidhahda siwa marka hadda akmalka isaga ka hadli maayo tashdiidaadiisi wuxuu ka hadlayaa aqalka inta waajibka haddii aad nabiga ku sallin tagto inta waajibka oo aadan ka yarayn karin oo haddaad ka yarayso nabiga aadan ku salinin haddaad la imaatana aad nabiga ku sallisay intaas tashdiidaadkeeduu ka hadlayaa tashdiidaatu aqalli salaati salliga aqalkiisa shidiyaashii cala nabiyina lagu salliyo arbacan afar waa salliga nabiga meesha ugu yar tashdiidaadii afar waayo allaahumma tashdiidatu allaahumma allaahumma shidkeed cala laami iyo walmiimi ayuu ahaaday
laamtana way shidan tahay, mimkina wuu shiday. Salli tashdiidatu salli, salli shidkeedana calaa laami laamka dushi yuu ahaa. Calaa muxammadin tashdiidatu calaa muxammadin, calaa muxammadin shidkeedana calaa lmiimi miimka dushi yuu ahaa. Kolka tashahud alakhiirka ataxiyaadka dambe markaad akhriso ood nabiga ku salliso oo meesha ugu yar allaahumma salli calaa muxammadin aad dahdo, haddana waxaa ku xigto haddii wax kale aad sunnooyin kale haddaadan dhexgelaynin inaad salaama naqsato unbaa ku xigto. Duco iyo waxyaalaha baa laiska sunneeyaa salliga bacdigii. Marka waxaa weeyaan waxa ku xig marka waa salaam naqs, salaamkiiu haddana ka hadlaa. Faslun haada kani faasilun kii wax kala saari wa aqalu salaami salaamka aqalkiisa assalaamu calaykum waay, aqalu salaami salaamka aqalkiisa assalaamu calaykum waay. Salaada haddaad ka baxaysood ka salaama naqsanaysid meesha ugu yar assalaamu calaykum inaad hal mar dhahdo, adoon dhinacna milicsanin, adoon mid labaad ku celinin, hal mar assalaamu calaykum inaad aqalka intaas. Laakiin akmalka waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullah inaad ku darto waraxmatullah, weliba laba marna aad ku celceliso. Midda koowaadna inaad milicsato dhanka midig, tan labaadna inaad milicsato dhanka bidig aad milicsato, adigoo weliba salaantaa u niyaysanayo inaad salaadda ka baxayso iyo inaad salaamayso wixii dhankaa midig jiro oo malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jiro insi iyo jin. Sidoo kale tan labaadna inaad salaamaysid baad niyaysanaysaa wixii malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jiro insi iyo jin, laanna salaadda markaad ku jirtay waad maqneed adiga, makhluuqii waad ka maqneed, munaajaatu rabbi baad ku maqneed. Waxay ka dhigan tahay marka adigoo dhahayo haddaan idin soo laabtay waan maqnaa oo munaajaatu rabbi baan ku maqnaa haddaan idin soo laabtay adigoo dhahayo ka dhigan tahay. Salaamtaa marka inaad salaadda ka baxaysidna waad u niyaysanaysaa, inaad salaamaysidna waa u niyaysanaysaa wixii dhankaa iyo dhankaa kaa jiro oo malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jiraa insi iyo jinni. Marka akmalka saas waa assalaamu calaykum waraxmatullahi ilayhi wabarakaatuhu lagu dari maayo. Wabarakaatuhu jumcihii daraad masjid aan salaadda jumcada ku dugtay imaam baan maqlaayo oo wabarakaatuhu ku darayo kale, sidaa ay fuqahada badigood ay qabaan. Salaaddu hadday tahay salaatuljanaaso baa la sunneeyaa in wabarakaatuhu lagu daro, laakiin salaadaha caadiga akmalka wabarakaatuhu kuma jirto. Assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullah, intaas way macaa. Marka wuxuu yidhi aqalu salaami salaamka aqalkiisa assalaamu calaykum waay, tashdiidu salaami salaamka shidkiisana cala siini siinka dushii buu ah, siinkaasaa shidan assalaamu calaykum. Marka siinka iska shid markaad salaadda ka baxaysid oo salaama naqsanaysa, saas waay. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa. Fasalkan asigana wuxuu ka hadlayaa salaadaha shanta ah oo qaadooda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fii leylati lisraa walmicraaj, bacdama asiga iyo ummaddiisa shan salaad lagu soo farad yeelay, isla habeenkii markuu soo laabtay waxaa maqnaa salaadaha shanta ah, wakhtiyada la dukanaayo iyo sida loo dukanaayo cilmigeedii wuu ka maqnaa. Saas daraaddeed salaadda subax ma uusan dukanin, salaadda duhur buu ka bilaabay. Jibriil baa subaxii u yimid, wuxuu u kala sharxay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah, salaad walba wakhtigeeda meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo habka loo dukanayo rakacaaddeeda intay ka kooban tahay, arrimahaasoo dhan Jibriil baa u sharxay. Nidaamkii marka Jibriil uu ugu sharxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nidaamkaasuu kitaabka asigana noogu qoray, awqaatu salaati salaadda awqaadeedii khamsun shan, ilaa salaadaha ayagaa shan ah awqaadoodana marka shan. Marxaban. Shuruudada salaadana waxaa ka mid ah sidaan hore u soo ogaanay, wakhtiga inuu galo. Marka haddaad rabtid salaad inaad dukatid waxaa laga maarmaanaa inuu wakhtiga galo. Wakhtiga wuxuu ku galaya marka inaad ogaatid baa la rabaa. Wuxuu ku galayaa wakhtiga cilmigeeda inaad lahaato waa laga maarmaanaa.
salaad hebel waqtigeeda xilligaasuu galayaa, salaad fulaan waqtigeeda xilligaasuu galayaa, inaad garanaysid salaad walba waqtigeeda xilligu uu galayo, si macnaha waqtigoon la gaarin aadan u dukanin. Waxaa kalaa haddana xaaraam ah waqtigii wuu galay wuu dhammaaday adigana weli salaaddii ma aadan dukanin, salaaddii qaday kugu noqotay cudur la'aan, ayadana waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay salaad adigoon dukanin inuu waqtigeedii dhammaado, maadaama waqtiga in laga hormariyo aan la ogoleen, in laga dibdhigana aan la ogoleen cudur la'aan, oo la rabo waqtigeeda gudihii in lagu durto, waxaa laga maarmaan ah marka waqtiga cilmigiisa in la yeesho, goormuu waqtiga galayaa goormuu waqtiga dhammaanayaa in la ogaado, si waqtiga loogu ilaaliyo salaad. إلهي سبحانه وتعالى أنا قرآنك وحكوه إلي إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، صلاة المؤمنين تدشوا وحيكو أهاتي فريضة أو محددة أو لحددة أوقات أو مضبوطة لغو حددة. بل إيك مركا أول وقت الظهر، ظهر وقت كيسة أول كيسة زوال الشمس قرح للزولتان كيريوا oo samada dhexbartimaheeda ay ka zuusho ilaa jihati alghuruub ay u zuusho, xilligaa haddii la gaaro waqtiga wuu galay. Nidaam waxaa loo sheegayaa oo qof walba uu wax ku fahmi karo, nidaam qof walba uu wax ku fahmi karo oo dad gaar ah oo keliya aysan wax ku fahmin, maadaama salaada adduunka qofka meel walba uu ka joogo ay waajib ku tahay inuu meesha uu ku dugto. Yacnii waqtiyada waxa ay ku galaan waxaa naloo baray nidaam oo acraabiga baadiyaha joogo iyo brofesoorka beledka joogaba ay wada fahmi karaan, dhammaantooda ay wada fahmi karaan. Nidaamkaasaa waqtiga loo sheegayo awalu waqti dhuhri, dhuhurka waqtigiisa awalkiisa, zabaalu shamsi quraxda zuulitaankeedii waa oo samada dhexbartimaheeda ay ka zuusho ilaa jihati alghuruubna ay u zuusho. وآخره آخر وقت الظهر، ظهر كوقت كيس آخر في سنة، مصير ظل الشيء شيء حيث كيس أهانشه سوى مثله مثل الشيء أها غير ظل الاستواء أكاشر حيث كذا نكسر شيء والبو شاخص تاجا حيث كيس يأسيق سكمت إنين قضاء عمر كي لغجر استباه حيث كيس لغجر oo xilliga shamsada samada dhexbartimaheeda ay joogto subaxii ma ogtahay markay shamsadii soo baxdo dhilli ayaa jiro oo dheer oo jihada maqrib ka imaanayo, kullamaa ay shamsadii sii kor naqato asigana waa soo yaraanaya, shamsada markay samada dhexbartimaheeda soo gaarto asigana hoos buu ku soo ururaya inuu dhammaadaa la rabaa xilliga. Marka fii bacdi alawqaat wa fii bacdi alamaakin waxaa suuragal ah ayadoo istibihii waqtigiisii la joogo dhilligiina weli uusan dhammaanin oo soo socday oo soo yaraanayo, kolka dhilligaasoo kale dhillulistibaa'a la yidhaahdaa. Hadhow duhurka waqtigiisa aakhirkiisa markii la qiimeynayo xisaabta waa laga jarayaa asiga, saas waa macna. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisa idaa goortii yuu ahaa, saara dhillu kulli shay-in, shay kulligiisa xeeskiisa uu ahaado mithlahu mithla shay uu ahaa, oo wazaada dhilliga qaliilan xoogaa uu saaray, shay walba asiga iyo xeeskiisa isku mid markay noqdaan oo weliba xeeska xoogaa uu saaray. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasrina, ghurubu shamsi quraxda dhicitaankeedii waa, quraxda hadday dhacdana casr waa dhammaaday waqtigiisa. Wa awalu waqti almaqribi, maqrib waqtigiisa awalkii, غروب الشمس قرح ذا نعتان كيدي وار قرح ذا هدايت نعذانا مغرب بوق علي. وآخره آخر وقت المغرب غروب الشفق افتين كي نعتان كي سوا شفق الأحمر ايقر يدان شفق الأحمر كهدو رعونا مغرب وقت كي سوا نما عشاء وقت كي ساب الله. وأول وقت العشاء عشاء وقت كي سأول كي غروب الشفق افتين كي نعتان كي سوا شفق الأحمر ايقر يدان. وآخره آخر وقت العشاء طلوع الفجر فجر كدلشدي سوى فجر كاسو الصادق ارنت الشيغا افتيك سو بلارنا ايو ام باب اينو كاسا فجر صادق ليرا فجر الكاذب با كهر ايو اسيغا بابا ايو. واول وقت الصبح صبح وقت كي ساول كي
طلوع الفجر فجر كدلشدي سواي فجركو الصادق ايرونتا شيغايو واخره اخر وقت الصبح طلوع الشمس قرحه دلشدي قرحه مرات يسو دلتن الصبح وقت بيسو نظام كان لو حددي ساعدهانه واجتهاد او نظام كان ايغنا لو بيسكريي ساعدوه مركي ويس ببدلي كرا وقت بيرغي هور الظهر او غلي جيري با لغا يابا اسبدل دعي اوغي ظهر كا انو وقتغا كسو هورمارايو زبالكا او كسو هورمارايو اسبدل كانا ماركا ان ساعدها لا وافجيو لا لا سخدو لغا ورقبو ايدنا وا لغا ماما وقت معين او للي هي وقتغا ساعد بلايو ام بو ظهر جرا ما جرا او اللي يراهدو مثلا لح صح يو بر ايو ظهر جرا مر والبا صح ما اهن اسبدل كا دعايو إن ساعد الغبز قرأيو اسم بدلك أو لغا ورقبو إمام يدا مساجدها إيو مؤذنين تاين إلا السعودان اسم بدلك مرارك قاربا واحد سورو دا اللحظة صعبة إنو ظهر كي جيرو مرارك قاربا واحد سورو تدوصع إنو ظهر كي قارايو اسم بدلك أنا مركا إن لغا ورقبو ولغا مارمانا أيضا طيب الأشفاق شفقياله ثلاثة سد أحوال أحمر ويمد جذودا وأصفر ويمد جالا وأبيض ويمد عدا شبرا الأحمر مدك جذوذاً الأشفاق شفق ياله أما إفتين ياله أما عدعد ياله ثلاثة ست أحوال أحمر ويمد جذوذاً وأصفر ويمد جالا وأبيض ويمد عدا شبرا الأحمر مدك جذوذاً مغرب مغرب واي وقتك سوى حلق مغرب والأصفر مدك جالها أهئي والأبيض مدك عدا شبرا عشاء عشوا ويندب وحالسنا يا تأخير صلاة العشاء عشاها سلاد إن لدب دقاء لسنايا إلى أن يغيب الشفق شفق إلى أكدع الشفق الأصفر إجالها إيا والأبيض ومدك عدى الشضر بضعهم سيدا الحديث تقرطت بإفائدين آيان وبقاري يغير كي سبا إورين آيان فصل هذا كان فاصل كي وحك لصاري حدي مركا آن أغاني صلاة الشنطة أو قاد دوري آن أغاني هدنا السنوين كإن أن أغانا وآي أيجن سنوينك أيهو ويفرين هاوين إيا مالين صعد والبولر وإيا حل والبولر هدي أيهن سنوينكاس كوبا له سبب متقدم أما سبب مقارن لكن سنوينك هدي أيسان لهين وح سبب ليلة رأيسان لهين أما السبب متأخر إليه شن وقت واحد جرى أن لا تكنكر شن تا وقت مركا أو سنوين كعين كاس أن لا تكنكر إن بورا بحال كان إنو كجحر له أدو فيه تحرم الصلاة الصلاة با حرام نقانش التي صلاة دا سو ليس لها صلاة دا سبب سبب أصن أصغنان سببك متقدم هرمري ولا مقارن ولا سبب سبب نؤسن أهان سبب مقارن أو لحر سري في خمسة أوقات واختيال شنا لحريين حرام نغني سر صلاة بحرام نغني سر أو أن لهين سبب متقدم أن لهين سبب مقارن أن لهين في خمسة أوقات بحرام نغني سر وقتي مركز صلاة داس أو سبب متقدم عن لهين سبب مقارن عن لهين ونفل مطلق صنوع لسكا إطلاقي عن مقعب لهين إيو نفل أو سبب له لكن سبب بيس متأخر سيدا استخارة دي لبدي دركة حكرة سببت أن أدو كنيسة ويدن بيسا موقت قور باد ربطاء ما كنعصي إن أدشو أما صفر إن أدو سببت أصدراد باد لبرك أدو كنيسة هذا أبشرت هاي أرنتا إنو إلهي قوة فجرية هذا يسان أبشر أهن إنو إلهي كاوي استخارة الله ودي درك عرك لي سبب متأخر بيلان وعلاق إلى علينا يا أوقات دان شمت لما أدو كنيسة سنة مطلقة إسكاء هنه أو واحد صوب بقى عن لهين أو إسكا عبادة الساعة
ayaguna awqaadan shanta waa laga ilaalinayaa. Laakiin sunnadu hadday leedahay sabab mutaqaddim ah sida kafaa'ita tin oo kale ku midaan sunna tagtay oo la soo qadeynayo, maalan raatibadii duhurka, raatibadii duhurkii baa aadan soo dukanin, waa iska soo qadeyn kartaa bacda alcasri. Bacda alcasri awqaad la diidiyey ka mid tahay sunnooyinka hadda aan sheegayno. Limaada? Maxaad u soo qadeynaysaa? Waxaad leedahay, waxay leedahay sabab mutaqadim bay leedahay, sababkeediyaa soo hormaray sunnada. Raatibadii duhurka waay, sababtan u dukanayo waa duhurkee, waa soo hormaray sababkee. Ama sabab muqaarin hadday salaada yeelato, taxiyatul masjid oo kale, masjidka markaad soo gasho waxaa la sunneeyaa inaad dukato sunno, inaad dukato laba rakaco sunna. Labada rakac sunno marka waxay la xiriiraan sababka ah soo gelidda adiga aad masjidka soo gashay la xiriiraan. Awqaadan shanta marka waqti ka mid ah haddaad masjidka soo gasho, taxiyatul masjid waa iska dukan kartaa. Maxaad u dukatay qofkii kuu yidhaahdo? Waxaad leedahay sabab muqaarin bay leedahay. Salaada la diiday, salaad oo dhan maaha waxaa la diiday awqaada shanta, waa sunno aan sababba lahaynba ama sabab laho laakiin sababkeeda mutaakhir u yahay. Faralna ma ahan awqaadan waxa la diidan yahay, sunno oo sabab mutaqadim lehna ma aha waxa la diidan yahay, sunno sabab muqaarin lehna ma aha waxa la diidan yahay awqaada shanta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la arkay bacda alcasr asigoo sunno dukanaya. Maxaa dhacay baa la yidhi? Markaasuu yidhi raatibadii duhurka laga mashquuliyey ayadaan soo qadeynayo. Maxaa yeelay sabab mutaqadim bay yeelatay, sabab mutaqadim ayay yeelatay. Awqaadan shanta marka maxay yihiin oo la diidan yahay? Sunnada bilaa sababka ah ama midda oo sababka mutaakhirka yeelatay. Awqaadan shanta waa kanaa: cinda duluuci shams, quraxda dhalashadeeda agtii bay xaaraam naqanaysa. Xataa tartafica shamsada ilaa ay ka koor naqato qadara rumxin waran qadarkii. Wa cinda alistibaa'i, ekaashada agtii ay xaaraam naqanaysa. Fii gayri yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda keyrkii. Xataa tazuula shamsada ilaa ay ka suusho. Wa cinda alisfiraari, buuraawidda agteeday xaaraam naqanaysa. Xataa taqruba shamsada ilaa ay ka dhacdo. Wa bacda salaati subxi bay xaaraam naqanaysaa. Xataa tadluca shamsu, shamsada ilaa ay ka soo dhalato. Wa bacda salaati alcasri bay xaaraam naqanaysaa. Xataa taqruba shamsada ilaa ay ka dhacayso. Awqaada shanta marka waxa weeyaan quruxda markay dhalanayso ilaa waran qadarkii ay ka kormaqato, toddoba hudhun oo kale qadarkii ay ka kormaqato. Cinda duluuci shams iyo cinda alistibaa, quruxda markay marayso samada dhexbartay mixeed, iyo cinda alghuruub waaye midda kale quruxda markay dhexayso. Saddexdaas, cinda duluuci shams, wa cinda alistibaa, wa cinda alghuruub markii lasoo gaaro. Labada kalena waxa weeyaan bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasr. Shantaan marka waqti saddex markii la fiiriyo, sunnada waxaa loo xarimay, lagu xarimay bizamaani, waa cinda duluuci shamsi iyo cinda alistibaa iyo cinda alghuruub. Xilligaasaa la diidan yahay in salaadaha la dugto, maxaa yeelay quruxda markay soo dhalanayso iyo markay dhacaysaba shayaadiin baa quruxda u sujuudo. Cinda alistibaa'na jahannamo unbaa la karkarinayaa. Kolka xilliyadaas oo shayaadiinta ay shamsada u sujuudo baa la diidayaa adigana inaad sujuuddaa bilaa sababka ah ama sababkeeda uu daciifka yahay oo mutaakhirka u yahay inaad la imaato. Cibaadadaada iyo shayaadiinta cibaadadooda inay iswaafaqaan baa la diidaya. Waxaa nala faray inaan khilaafno gaalada iyo shayaadiinta, inaan khilaafno unbaa nala faray. Labana bilficli baa lagu xarimay bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasr. Bilficliyaa lagu xarimay, waxaa laga wadaa bizamaan ma ah. Salaada subax ninkii dugtay baan loo ogoleen sunnada noocaas. Salaada casar ninkii dugtay baan loo ogoleen. Ninkan weli salaada subax dukanin iyo ninkan salaada casar weli aan dukanin kama reebana asiga naftarkiis. Yacni bizamaani ma aha waxaa loo xarimay xilliga,
ee bilficli yaa lagu xarameeyey macnaheedii saas soo ah masaladan marka ahadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo horumay oo qaadan waxa ka mid ah xadiidkii Uqbatu ibn Aamir oo uu lahaa saddex saac nabiga kaleey salaatu wasalaam waa naga reebay inaan dukano mowtaadkana inaan xabaalno markay quraxda soo dhalanayso iyo markay samada dhexbartimaheeda marayso iyo markay dhacayso sidoo kale bacda salaati subxi iyo bacda salaati casri iyagana axaadiis baa ku soo ororeen meesha marka cinda listibaa waxaa laga soo istifnooday fii kayri yoom aljumuca maalinta jumcada cinda listibaa waa la ogolyahay haddana oo naskii baa soo istifnooday maalinta jumcada cinda listibaa ma reebano sunooyinka hadda laga hadlaayo waxaa kalaa la soo istifnooday xaramu maka markii la joogo xaramu maka markii la joogana ma reebana sunooyinka hadda aan ka hadlayno awqaada hadda aan sheegayno ma reebano xaramul madiina ma ah xaramu maka markii la joogo hadda asiga wuxuu cabiray sheekhu inay xaraam tahayba awqaadan sunooyinka noocaas oo kale oo bila sababka ama kuwa sababka mutaakhir kale inay xaraam yihiin saas uu cabiray xaraam waaye marka macnaheedu waxa weeyaan xilligaa qofkii yidhaahdo waan dukanayaa waa dambaabayaa qaarna waxay leeyihiin xaaraam ma gaarsiisano waxa weeyaan waa karaaho karaahada marka karaahatu taxriima waako nahyiga marka kulleyba wuxuu keenayaa taxriim buu keenayaa waana sida hadda uu sheekha maray uu cabiray asiga saas weyna faslun hada kani faasilun kii wax kala saari waa fasalkan wuxuu u fasal yahay boosaska oo qofka musalliga salaada dukanayo loo sumeeyey inuu aamuso sukuudkaasna marka ujeeddadiisa waxa weeyaan in la kala fasliyo waxyaabaha maxaa nidhaahdaa ee la akhrinayo in la kala fasliyo faasil in loo dhexeysiyo sakataatu salaati salaada aamusayaasheeda situn lix waay lix meel baa lagu aamusaa salaada marka la dukanayo كو بين تكبيرة الإحرام حرمشدة تكبيرته إيا ودعاء الافتتاح فرفرشدة دعوده بين كوري الله أكبر مركة دهدوت صلاة دحرته انت أذان أخرين إن دعاء الافتتاح وحالو غصن يا إنا تامستو دعاء الافتتاح انت أذان أخرين بقدر سبحان الله إنا تامستو بقدر سبحان الله إنا بآمستو كذب لي آت بالله وجهت وجهي إنا بالله دعاء الافتتاح لأنه حال الرواء إني كلاس عمان تكبيرة الإحرام إيو دعاء الافتتاح إني كلاس عمان وحين أكو كلاس عمان يعني سقوط كأيركا وسبحان الله قدر كيد آت آمستيس كامر كوامر وبين دعاء الافتتاح فرفور شدد دعوذي iyo wa tacawudi magangalka beenkoodu ducaa liftitaax markaad akhriso dhamaysato a'uudu billaahi minash shaydaani rajiim intaadan dhihin hadana aamus biqadri subxaanallah markaas kadib le tacawudkii la imaa wa bayna alfaatixati faatixada iyo wa tacawudi magangalka beenkoodi waay a'uudu billaahi minash shaydaani rajiim markaad dhahdo intaadan faatixadi bilaabin haddana aamus wa bayna aakhiri alfaatixati faatixada aakhirkeed iyo wa aamiina aamiin beenkoodi walow taalliin markaad dhahdo aamiin intaadan dhihin haddana aamus biqadri subxaanallah aamiinta faatixada ka mid ma aha marka waa in la kala soocaa waxyaalahan in la kala soocaa la walow taalliin markaad dhahdo biqadri subxaanallah aamus kadib baad aamiin leedahay وبين آمين آمين إي والصورة صورة بين كوديوة آمين تبعد إذا أدنى صورة بعد بالله ويسا آمس بقدر سبحان الله مركا كتب صورة بالله وبين الصورة صورة إي والركوع الركوع بين كوديوة صورة مركا عندما يستطر ركوع بعد ربطائنا أدو صورة مركا عندما يستطر بقدر سبحان الله آمس مركا كتب لي الله أكبر له ركوع أدو سكتاب دان مركا dhammaantood markii la fiiriyo way yar yihiin biqadri subxaana allah
inta la aamusnaanayo wax weyn maaha. Allaahumma markaad adigu imaam tahay, markaad adigu imaam tahay, aamiinta iyo suuradda midda u dhaxayso salaada waa salaad jahriya ah, waladdaaliin bacdigeeda aamiin markii la yidhaahdo imaamna aad tahay, sukuutkaaga biqadri subxaana allah ha ka bato intaadan suuradda bilaabin. Ma'muumkaa la rabaa xilligaas inuu faatixada akhriyo sida tartiibta ay ku qorxoon tahay, saas waa. Marka waa in imaamka uu jaanis siyaa ma'muumiinta qadar ay faatixada akhristaan, intaasoo kale inuu aamusnaado markaa kadib leh inuu suuradda bilaabo. Lan ma'muuminta waxaa la rabaa markuu imaamka suuradda akhrinayo inay dhegeystaan qirada imaamka, aysan ku mashquulin wax akhrin. Saas daraaddeeda marka intuusan suuradda bilaabin waa in cabaar u aamusaa qadar ay ma'muuminta ay faatixada ka akhriyaan. Intaas middaasaa ka bedelan kuwa kale, inta kale ayagu waxa weeyaan biqadri subxaana allah weeyaan. Marxaba waako. فصل هذا كان فاصل كي وحكى لصاري وعن فصل كان أسيقنا وحقوفة سليهي أركان تا أو ضماني ندا أي لازمش وأن نجي كسو هذا مني إني كوكا لقد سيهين كتب تا مركي أركان تا تيرين عيا عدد كأي سو هذا القادر خلاف كودنا وحن صوت المعنى إنو إسكيهي خلاف لفدي أه أو خلاف مع نبي أو صنعهين وحن أقوبتنا dumaaniinaad afarta ah, mid sigaar u tiriyo iyo mid ka yeelo hay-a rugniga raacayso kale ka yeelo iyo mid dhammaantooda intuu isku soo duubduubo hal ka tiriyo, saasay dumaaniinaadu afarta. Marka arkaanta ay laasimayso ayaa halkan looga hadlayaa. Al arkaanu rugniyaal allatii arkaantaasoo talzamu ay laasimayso hu musalliga فيها أركان تتحدى إذا الضمانينة الضمانينة أي كل لازم يسو أربعة أفر واحد أركان تا وقفك مصلقة إنه كحصله أي واجب كتهاي أفر واحد الركوع الركوع واحد والاعتدال إكاشا واحد والسجود السجود واحد والجلوس فرد واحد جلوسك بين السجدتين لبدا السجود لحدة وضعها ركوع inaad ku xasisho, ictidaalkii inaad ku xasisho, sujuudkii inaad ku xasisho, juluus bayna sajdatayn inaad ku xasisho. Dumaaniinadaas inay waajib tahay la'aanteedna aysan salaada ansixaynin, fuqahadu waa isla ogol yihiin. Laakiin mase gaar baa loo tirinayaa dumaaniinada, mise rukuuca dumaaniinadiisa rukuuca lala tirinayaa, ictidaalka dumaaniinadiisa ictidaalka lala tirinayaa, sujuudka dumaaniinadiisa sujuudka lala tirinayaa, juluus bayna sajdatayn dumaaniinadiisana juluuska lala tirinayaa, mise dhammaantood isku dardarosoo dumaaniino lama wada yidhaahdo hal dumaaniino maa laga tirinayaa? Qaabkaas waaye waxay isku khilaafsan yihiin mooyaan in ay dumaaniinadu waajib tahay oo laga maarmaan tahay isla ogoli. Marxaba, waxaana laga qaadanayaa xadiidkii macruufka ahaa almusiu salaata xadiidkiisii, waxyaalaha ninkaa nabiga uu ku haystay waxaa ka mid ahaa inuu ka tagaayo dumaaniinada afarta inuu ka tagaayo. Waako dumaaniina maxaa la yidhaahdaa marka? Su'aal baa marka meesha ka dhalatay. Arkaan afarta, arkaan afar ah oo ay dumaaniina laasimayso baa nala baray oo rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo juluus bayna sajdatayn waa. Dumaaniinada naftarkeeda maxay tahay oo la leeyahay laasim waa? Dumaaniinadii haddana noo tacriifinaya الضمأنينة الضمأنين هي الضمأنينة سكون واي حصلت واي بعد حركة دقاق بعد جينا لحصله بحيث مالنا لحصله يستقر كل عضو حب كل جينا وسكنانا محله كل عضو جبوسكي سوق سكنانا بقدر سبحان الله سبحان الله يقدر كينا وسكنانا dumaaniino wax kale ma aha. Dumaaniinadan la leeyahay laasim waayo waxa weeyaan waa xasilid bacda xarakatinna la xasilo. Horta marka hore adigaa dhaqaaq samaynaya, dhaqaaqaas markaad samayso kadib aad xasilid.
xubin walbana waxaa la rabaa booskeedii inay ku sugnaato. Subxaanallah, qadarkeedii. Haddii aad taagneed markaagii hore, haddaad rukuucdo, waxaad samaysay xarako. Xarakadaas markaad samaysid baa la rabaa inaad xasisho xubin walba inay booskeedii ay ku sugnaato. Subxaanallah, qadarkeedii. Haddii aad rukuuci ka soo baxdood ictidaal soo gashane, waxaad samaysay haddana xarako. Xarakadaas bacdigeedii waxaa la rabaa, ictidaalkii baad ku jirtaaye, inaad xasisho yaa xubin walba inay booskeeda ku sugnaato biqadri. Subxaanallah, haddaad sujuuddii u hoobatood ictidaalkii ka hoobato, haddana waxaad samaysay xarako. waxaa la rabaa haddana sujuuddii markaad gasho inaad xasisho xubin walba inay booskeedii ay taallo xilligaa ay ku sugnaato biqadri. Subxaanallah, haddaad sujuudda ka soo baxdood fadhiisato, juluus bayna sajdateen, haddana waxaad samaysay xarako. xarakadaas bacdigeedii waxaa la rabaa inaad xasisho oo xubin walba booskeedii ay ku sugnaato biqadri. Subxaanallah, dumaaniinada la sheegaayo taasu. waxyaabaha marka la akhrinaayo sidaan hore u tilmaanay xilligaasi waa iska hay-aad waay. tasbiixaadka rukuuca lagu akhrinaayo, ictidaalka samic allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu, sujuudka tasbiixaadka lagu akhrinaayo, ducada juluus bayna sajdateen lagu akhrinaayo rabbi gufirlii, waxyaalahaasi hay-aad waayo, sunnooyin waay, oo ay wanaagsan tahay in lala yimaado. haddii laga tagana salaada ay iska ansaxaysa macna. marka inta laga maarmaanka waxa weeyaan inaad adiga rukuucdo biqadri subxaanallah aad xasisho, inaad ictidaal samayso biqadri subxaanallah aad xasisho, inaad sujuuddo biqadri subxaanallah aad xasisho, inaad fariisato juluus bayna sajdateen biqadri subxaanallahna aad xasisho. hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa aclam.